filosof zaahidkii weynaa xasan albasri ninka adduunyada gacanta bidix ku hayay laakiin qalbigiisu uu aakhira ku xidhnaa xigmaddiisii caanka ahayd in aadanow adu waxaa tahay maalin kasta oo tagta qayb ka mida cimrigaagii ayaa baxay wuxuu dadka run ahaantii xasuusinayey in aysan ku kadsoomin adduunyada wuxuu aaminsanaa in farxaddu aysan ku jirin maal mansab iyo raaxo balse ay ku jirto cibaado saafi ah iyo la xidhiidhka allah assalaamu calaykum ramadaan mubaarak ku soo dhawaada gofar podcast maanta waxaan run ahaantii nila wadaagi doonaa sooyaalkii iyo noloshii iyo dhaxalkii xasan albasri mid ka mid ah culummada ugu waaweyn ee islaamka saahid si weyn looga qadariyo wuxuu ahaa qof noloshiisa oo dhan run ahaantii u gaay cibaado xaqa iyo run ahaantii la dagaalanka dulmiga haddaba ayuu ahaa xasan albasri maxay ahayd aragtidii ku aadanayd adduunka iyo diinta iyo maxay ahayd xigmaddii uga tegey ummadda haddaba kalna soo raac taariikhtan iyo sooyaalkan si aan u garanno saamayntan weyn haddaba qodobka ugu horeeya waxaan ku eegi doonaa taariikhdiisii iyo run ahaantii waxaan ku eegi doonaa taariikhtii u noolaa xasan albasri xasan albasri wuxuu ku dhashay sannadkii 642 magaalada madiina wax yar kadib geeridii nebiga sala allahu calayhi wasalam hooyadiis waxay run ahaantii ahayd addoon asal ahaan ka soo jeeda dhulkii la odhan jiray ardul xabash taasoo ka dhigtay mid ka dhashay run ahaantii nolol hoose laakiin nasiib wanaag wuxuu run ahaantii obsad u helay inuu la kulmo oo wax ka barto asxaabtii nebiga geeridii aabbihiis kadib wuxuu go'aansaday xasan albasri inuu run ahaantii magaalada basra ee ku taal ciraaq u wareego halkaas oo run ahaantii uu ka noqday caalim si weyn loo qadariyo run ahaantii wuxuu ku xeel dheeraa fiqiga cilmiga diinta iyo ruuxa islaamka wuxuu run ahaantii caan ku noqday barashadiisii qotada dheereed iyo khudbadihiisii xigmada run ahaantii lahaa xilliga uu noolaa xasan albasri waxay ahayd xilligii dowladdii umowiyiinta waxay ahayd waxay la kulantay wakhtiga waxaa loo yaqaan muramo siyaasadeed iyo cadaalad darro wuxuu ahaa xasan albasri mid ka mid ah kuwa dhaliila maamuladaas haddaba siduu u noqday zaahid weyn xasan albasri run ahaantii wuxuu ahaa allah wuxuu siiyey haybad weyn wuxuu ahaa mid ka mid ah zaahidka ugu wanaagsanaa ee islaamka dadka wuxuu run ahaantii wuxuu ka go'ay waxyaabaha adduunyada ay dad ku sirto suu run ahaantii u waajaho run ahaantii uu saaro fokuska iyo diiradda uu saaro xagga iyo aakhiriya allah wuxuu aaminsanaa inay farxaddu aysan ku jirin maal mansab iyo raaxo balse ay ku jirto cibaado saafi ah iyo la xidhiidhka wanaagsan ee allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi adduunyadu waa hoos ama adduunyadu waa sida harka oo kale run ahaantii markaad socoto way ku raacaysaa markaad jirto markaa ha ku degmina uu sheegaa odhan jiray ahayd ka fogaada waxyaabaha aakhiro niga ahayd halaynaya haddaba wuxuu oran jiray ka fogaada waxyaabaha yaryar ee run ahaantii niga awdaya ama niga daboolaya acmaasha aakhiro run ahaantii zaahidka weyn iyo filosofkan xasan albasri wuxuu ahaa naftiisa ka xoreeyey danaha ama waxaa loo yaqaano danaha ama wax naftu doonto ee dunida wuxuu ku noolaa nolol fudud oo degan inkasta oo run ahaantii lahaa cilmi sare
dadku run ahaantii ay qadarin jireen, haddana wuxuu iska diidi jiray ama wuxuu run ahaantii iska diidayey xil in loo magacaabo ama mansab la siiyo, isagoo run ahaantii ilaalinaya waxaa loo yaqaano xurmadiisa, iimaankiisa. Haddaba, haddaan intaa isla fahanay mudane iyo marow, maxay ahaayeen run ahaantii su-aashu waxay tahay maxay ahaayeen xigmadihiisii iyo waxbarashadiisii uu lahaa? Xasan albasri wuxuu ahaa dadka beri jiray in ay ka digtoonaadaan waxaa loo yaqaano dagaraha adduunka. Wuxuu yidhi in aadanow adu waxaa tahay maalmo, maalin kasta oo tegta qayb ka mid ah cimrigaagii ayaa baxaya. run ahaantaa waxayna tusinaysaa xigmaddahay wuxuu aaminsanaa in qofku uu maskaxdiisa iyo naftiisa u diyaariyo diyaargarowga aakhiro, halkii uu run ahaantii wakhtigiisa ku lumin lahaa waxyaabaha aan faa'iido lahayn. Wuxuu dadka ku dhiirin jiray uu fari jiray ama ku dhiirin jiray sabirka, Allahna inay ka cabsadaan cabsida Allah iyo in ay sameeyaan camal wanaagsan. Haddaba, haddaan isla fahanay xigmadihiisii iyo waxyaabuhu dadku beri jiray, haddaba maxay ahaayeen saameyntiisii ku aadanayd suufiyada iyo cilmiga islaamka? Saameyntii Xasan albasri kuma ekeyn keliya inuu run ahaantii xilligii uu noolaa, balse run ahaantii waxaa loo aqoonsaday inuu ahaa mid ka mid ah asaasayaashii suufiyada. Dhaqdhaqaaqii ruuxi ahaa ee islaamka, fikirkiisii ku aadanaa iska dheeraynta raaxada adduunyada iyo run ahaantii nadiifinta qalbiga iyo diiradda saaridda waxaa loo yaqaan diiradda saarista aakhiro ayaa saameyn ku weyn run ahaantii ku yeeshay suufiyada ka dambeeyey wakhtigiisii. Culummadii caanka ahayd sida culummadii wakhtigii ka dambeysay sida culummadii waaweyneyd ee Al-Ghazali, Ibnu Taymiya, waxay si weyn uga faa'iidaysteen cilmigiisii iyo xigmaddiisii. Wuxuu kale oo run ahaantii sameeyey ballaarinta ku yeeshay run ahaantii fikirka islaamka ee la xidhiidha cadaaladda bulshada iyo anshax hogaamiyaasha. Haddaba, haddaan isla fahanay saameyntii weynaa uu ku yeeshay dhammaan wixii ka dambeeyey jiilashkii culimmadii waaweyn ka dambeeyey, haddaba Xasan albasri dagaalkii ka dhanka ahaa ee dulmiga iyo xukunka khaldan maxay ahaayeen? Haddaba, Xasan albasri wuxuu ahaa nin si xooggan u dhaliila cadaalad darrada iyo musuqmaasuqa ay run ahaantii ay ku kaceen maamuladii Umayyadeed. Wuxuu run ahaantii ka hadli jiray waxaa loo yaqaano xaqdarrada run ahaantii ay ku yeeshay dadka danyarta, xaqdarrada lagu hayo dadka danyarta. Wuxuuna run ahaantii maamulkii xilligaas ka jiray xukuumadda run ahaantii uu ku oran jiray, wuxuuna rabaa si furan u yidhi hogaamiyuhu waa inuu noqdaa mid cadaalad ah ku dhaqma, haddii kale run ahaantii wuxuu oran jiray hogaamiyuhu waa inuu noqdaa mid cadaaladda ku dhaqma, haddii kale wuxuu run ahaantii oran jiray waxaan la kulmaynaa waxaa loo yaqaano ciqaab Alleh. Maadaama hogaamiyuhu si fiican u dhaqmo, hadduu u dhaqmi waayo waxaan la kulmaynaa oran jiray ciqaabta Alleh. Inkasta oo la iska diiday in la caburiyo codkiisa, ma aamusi jirin run ahaantii doodiska xataa inuu ka doodo xaqa kama aamusi jirin. Haddaba, haddaan intaas la fahanay Xasan albasri maanta dhaxalkiisii weli uu nool yahay. Waayo dhaxalkiisii Xasan albasri weli uu sii jiraa xitaa qarniyo kadib. Aqoontiisa iyo xigmadihiisii waaweynaa weli waxaa hogta oo barta dadka doonaya in ay helaan xaqiiqada ruuxiga ah, xasiloonida nafta, iyo wuxuu dadka run ahaantii xasuusinayey
in aysan ku kasoomin adduunyada, inaysan adduunyada sirin oo aysan dareemin wakhti gaaban ay haystaan wakhti ay gaaban inay ku kasoomin. Ereyadiisii iyo xigmadihiisii waxay noqdeen kuwa ay bulshadu Islaamka ay qaataan si ay tilmaamo nololeed uga dhigtaan. Haddaba waxaan soo gaarnay gunaanadkii mawduuciina maanta. Xasan albasri run ahaantii ma ahayn keliya caalim, wuxuu ahaa hogaamiye ruuxi ah, zaahid weyn, filosof, baraarujiye dhab ah. Noloshiisii iyo waxbarashadiisii waxayna xasuusinaysaa muhiimadda ay leedahay nolosha daacadnimada leh, xigmadda, cibaadada ku dhisan ee ku salaysan. Haddii aad run ahaantii ka heshay podcast-kan maanta, like noo saar, faalla ka bixi, run ahaantii si aad kuwa dambe u heshid. Hadda waxaan leeyahay sidaa iyo kulanti dambe oo wanaagsan.